qaar ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada beledweyne ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay ciidamada Amison ee ku sugan magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markay iskoristaa ku sameeyeen galitaanka xerada Amison oo shir muhiim ah ugu soconayo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hiil Shabeelle iyo waliba sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan. Ayadoo saacadii hore ee saaki lagu soo wargeliyay wariyayaasha inay u soo diyaar garoobaan shaqada shirka ka dhacaya xarunta Amison, ayaa gelitaanka xaruntaasi waxaa diiday ciidamada Amison sida ay sheegeen qaar ka mid ah wariyayaasha oo warbaahinta la hadlay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Cabdiqaadir Nadaara, ka hawlgala telefishinka RTN, wakiilna kaga ah gobolka Hiiraan. Xilli hore ee subaxnimadii waxaan ugu soo wargeliyay in wufuud ka tirsan maamulka Hiir Shabeelle wasiiro ay imaan doonaan. Waxaan gaarnay garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne si xogtaasi aanu ugu tabino guud ahaanba dadweynaha ku xiran telefishinada. Sidoo kale xilli dambe waxaan isleenahay wasiiradu way hadli doonaan, iyadoo maqaal ay nagu tahay in golaha wasiirada iyo weliba xubno ka tirsan UN-ka ay kulan yeelan doonaan xarunta UN-ka wasiirada ay galeen. Ugu dambeyntiina wariyaasha guud ahaanba waa la soo celiyey oo waqti badan ayay taagnaayeen. Maamulka gobolka Hiiraan xubno ka tirsan oo aan wacnay oo aan taleefanada isgaarsiinta ka wacnayna badankood way naga qabo waayeen, halka kuwa qaarna sida annaga loola celiyey oo kale loo xeeyey. Marka waxaan ka codsanayaa guud ahaanba maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale cid alaal ciday khusayso arrimaha saxaafadda in wax laga qabto dhibaatooyinka ama sidoo kale tacadiyada loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed. Gegida diwuuradaha Ubaysqaliif xarunta Amison ee deegaanka Ceel Jaale uu ka dhacaya kulan looga hadli doono arrimo muhiim ah oo qusay Hiir Shabeelle, inkastoo aan loo faahfaahin wariyaasha shirkaasna ay ka qaybgeli doonaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan gobolka Hiiraan iyo golaha wasiirada maamulka Hiir Shabeelle, isla markaana doorjoogyaal ay ka ahaan doonaan xubnaha UN-ka ee Amisonta. Quseeyo Amison iyo maamulka Hiir Shabeelle ee aan saxaafadda nooga u baahnay, laakiin waxaan ugu yiri waa inaad iska laabataan, wax idin yaqaana malahan. Sidaa awgeed waxaan markaa sheegaynaa oo aan caddaynaynaa in qaab aan waafaqsanayn sharciga ay noo galeen ciidamada Amison, haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala gobolka iyo degmadana, waxaan codsanayaa in wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hiir Shabeelle ay wax ka qabato arrimaha tacadiga ee wariyaasha lagula kacay. Kabacdi markaan maadixirantii ayaa waxaa la sameeyey in manatkoor lagu sameeyey oo wariyaasha gaariga laga dejiyey oo banaankii la geeyey oo layiri ma galaysiin anagoo isugu jirno kuwa dowladda iyo kuwa madax banaanintaba. Waxaa la sameeyey in aan goobtii aan gelin nalaga celiyey qaam nooc kaleetaa loo dhambay. Guddoomiye gobolka uu joogo qaali karay kan uusan hadlin uu naagmare uu gudbay xildhibaanadii ayuu raacay sidoo kale wasiiradii goobta joogay. Isku soo wada dub oo shir muhiim ah oo looga hadlayo wax ka qabashada arrimaha kala duwan ee xilligaana ka tagan deegaanada Hiir Shabeelle, xarunta UN-ka ee dowladka beledweyne ayadoona shirkaas ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hiir Shabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan gobolka Hiiraan. Hase ahaatee shirkaas ayaa wariyaasha inay soo baahiyaan waxa u diiday ciidamada Amison, maadaama xarunta uu shirka ka dhacay ay ammaankeeda gacanta ku hayaan taliska Amison. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.